waa qasar lagu cabraqaato oo hinteeda ayaa oo hin iga keeni gartay sheekh ku xadheer fasiraadda riyooyinka oo lagu magacaabo sheekh wasiim yuusuf ayaa waxa uu ka warramayaa arrin ku dhacday wuxuu hadalkiisa ku bilaabay haweeney ayaa ila soo xiriirtay iyadoo oynaysa oo murugaysan ilaa baa ku dhaartay oo hinteeda ayaa oo hin iga keeni gartay markaas ayaan ku iri walaashay naftaadkee oo hintana yareysa aan ku maqlo kolkaas baan ku yidhi maxaa kugu dhacay waxay tidhi dembidhaaf ma leeyahay aniga kolkaas ayuu shiikii yidhi dembidhaaf maxaad samaysay waxay tidhi aniga iyo ninkayga ayaa dhib inaga dhexdhacay shiikii baa yidhi bal ii sheeg kolkaas ayay tidhi aniga waxaan fadhiyey barandada guriga anigoo ku hurgufaya canaan waxaan ku yidhi adiga haddii aad nin raga tahay ifur sharaf ma lihide ifur haddii aad sharaf leedahay isagana xaggayga ayuu markaas indho kulul igu soo eegayay kadib waxaan idhi wallaahi ciyaalkayga ayaan wadanaya oo albaabka maxkamadda ayaan kugu ceebeynayaa caruurtaadana heli maysid oo isbuuca hal maalin ka badan arki maysid intaa kadib haddana wuu isoo fiiriyey kadib waxaan dhahay ii jawaab adiga nin raga ma tihid miya markuu aamusay dareen cabsi baa gashay oo marka aan xaggiisa aadayna nafta wayba ka baxdayba islamarkiiba ambalaas ayaan la xiriiray way yimaadeen oo qaadeen baaris kadib takhaatiirtii waxay ii sheegeen inay maskaxdiisii istaagtay halkaas waxaan ku dareemay inuu adkaysan waayey hadalladii kululaa aan ku dhahayay haddaba shiikhuu toban ma ii bannaan tahay maadaama ciyaalkayga aan agoon ka dhigay sidoo kale ragga iyo dumarka ma dareemaan nicmooyinka alla siiyey ilaa ay waayaan shiikhii markuu intaas dhegaystay haweenaydii ayaa wuxuu yidhi sheekadan markaan maqlay waan gariiray waxaan idhi alle waxaan kaaga baryaa imtixaanka lagu imtixaamay inuu ilaahay annaga uusan imtixaamin ee toobadkeen naag dhahaysa ninkeeda nin raga ma tiid sharaf haddii aad leedahay ifur nabigu sal allahu calayi wasalam wuxuu yidhi haweenaydii ninkeeda furriin ka dalabtaa dhib la'aan sabab la'aan waa ka xaaraan carafta jannada.